قرن او دبلوماتيك ان لو جري مارت ايتوبيا مستحبه مستوى قلق انا وحن امن سنه هي ايتوبيا دلكني كسو دوشي ان حقيقدي ان تلابو كان مر هور ان لقاته اهد حد ان لقاته خلغانا ان وحن اسليه مارت وحلي تهمه بدن سي ابوري كرا سببته خلي كادق او ودنكي ليري وحا لغا دسانيا دول ي gobol kamida ayaa la soo degay Itoobiyaanka dhulna laga siiyay ayaana safiirka la ciirno qaxwo ku cabaay madaxtooyada horteeda lama ciirin hadda markii ay maamul kamida dawladda ay ishaayaan oo dastuurka isku qabteen markii ay maaratay in iskaashi iyo maaratay shir lagu arkay sababa in la dhahay waa ciirinay waa qar iska tuur waa siyaasad xumo dawladda ay sameysay waxaanu arkaa waa qalad waa siyaasad xumo waa qar iska tuur cad markii horta taas waxaan la yeeyay maaratay waxaan si abuureysa uqdad ah in dadka qaarna inta ambassadorka iyo wadanka dhan laga saaro dadka qaarna wax ka saday sameeyaan shib laga dhahayo maaratay baasha la qaboojinay marka uqdadii way sii fogeynaysaa dambe ku sii shadeynaysaa Soomaalida kursooni daradi qodob qodob ka sanleey qodobka kale waxaan leeyahay in waxa way maaratay in caalamka siyaasiyiinta caalamka waxay sameeyaan qofka hoggaamiyaha ah hadii hadalladu shalay ku hadli jiray iyo waxyaaluhu sameen jiray amaladiisa wax ka duwan haduu la imaado asaga ayaa isacsila asagoo qofna dhihin isacsil wuxuu dareemaa wax xisooda xisood iyo xayib uu yeeshay qofku waa ka tagaa waxa ajeeba arrinkan wuxuu ku socotaa si toos ah dadka maaratay ee madaxweynaha taageersan madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha maaratay Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu lahaa dawladda federaalka siyaasad xumadeeda iyo in qofka Soomaali la fogeeyo aan la tirsan aanan wax laga dhageysan aan walaalnimo iyo waraalo seeway seeway la dhihin maamulka iyo madaxda joogta haday qofka ciiriyaan meel kasto u galaya lama eedi karo marka adinka waxa ku dhaqantaan dawladan aad taageersantiin iyo madaxweynaha taageersantiin hadalkii shala uu lahaa ku dhaqma oo raaca sababta maxay tahay laba madaxweyne oo ka horeeya waxay ku bariyeen intuu garowo tagay calan masaarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani madaxweyne shirkaasna aqbal madaxweyne imow gogol aan wada hadalno waan aan heshiino madaxweyne madaxweyne Shariif iyo madaxweyne farmaajo waxa weyn madaxweyne aqbal shirkaas waraaqay soo saareen madaxweyne imow anaga garbaha taagan aan soo dhaweyno cadow baan ugu soo duulay midnimada maanta moodan eban u baahnaay Soomaali mida walaal inaan noqono adaa aabihi dalka ah madaxweyne madaxweyneena marka Ismaaciil Umar Geel oo 40 sano kalitalis ahaa iyo asaafay faaki soo saaxib oo la noqday xogaa maartay si degdeg ah wuxuu ku bartay kalitalisnimadii iyo cidna looma joojinay kaliye way arrinkaas marka xaqiiqdi waxa way waa arin mas'uuliyadana asaga u dhaartay qaladka maanta inay Soomaali si kala fogaato waxaad qiyaasatan Soomaaliland oo awal lagu hayn dhulkeeda maadaama hadda qaatuma xogga ka soo baxday laakiin isla waa dhul weyn iyo Puntland dhulkaas waa dhul weyn marka waa boonso weyn oo Soomaali kamida miisaan weyn bay dawladda Soomaaliya beesha caalamku arkayaan labadan group oo diidan Soomaaliya iyo dawladda madaxweyne Xasan oo gaaminaya waxyaalaha ay wadaan aanan ku dhisneen cadaalad darada ku dhisan nin jecleysiga ku dhisan eexda ku dhisan taliyaasha aan loo maaratay la kala jecel yahay aan la qaybinin beesha caalamka ardayda waxay dhiibaan aan la qaybinin saanada military ciidamada imaarato waxay beesha caalamka bay aan la dhiibin dhaqaalaha oo loo isticmaalay in lagu abuse gareeyo siyaasada ee dawladda ka rabta kaliya kali tirsanimo fuli waxaan rano marka waxaan leeyahay walaalayaal anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Xasan Sheekh asaga iskugu filan inuu isku jawaabo dadka taageeradiisa had dhigaysa hadal isbis qodobka ayaan meeshan ku darayaa saddexad waan isoo gabagabeynaya qodobkaas waxa weeye madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha ugu awood badan maanta hoggaamiyaha ugu awood badan markii laga saaro madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya beesha caalamkana waa ogtahay waa qiraysa ayaga qoraaladooda ku soo qorayo Puntland la'aanteed inayna soconaynin Soomaaliya geed socodka iyo horumarka la rabo waxaan ognahay inuu yahay nin macangaga shala waxaan ogeyn madaxweyne farmaajo markuu joogo inuu madaxweyne farmaajo jiray war hawada kaliya ayaga marna Saciid oo mar soo dag ii imow aan wada hadalno taasna waa ognahay waxa dhab ah VOA da maanta waxa la wasiirkiisa arrimaha internet garan kara walaalha internet garan oo ii kaad walaal maya intaas wax yar raaliga ahaa maya kaaman noqonay anaa haysto walaal raali noqo waa qaad kaage waya daqo walaal maya anigu ka soo dagsan daqo waqti uu ka dhamaanayaa soo gabadhay waa soo gabgay laakiin yaan la ila qaybsan macnaa waxaan leeyahay maanta waxa la wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yiri annaga dhulkeena dhaqanna kama galeyso dastuurkii baadilka ahaa dadka fursaday
ee Soomaalina heshiiska ku aheen dastuurkana jabiyay dhaqanka kama galayso garowe cid la eerin kara malaha wadankeena anaga haysan marka waxaan leeyahay Soomaali awl ba dad kale la ciirsay waa hadalku madaxweynaha dhahay dad kale ayaa la ciirin asagay baan ciiri waan isoo xili walaalay Allah ni barakee ha waan maasantahay Saciid Fido kadibna Yasiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وسلام أنت دوحة محمد دون سلام يا دمانة قيارت ميشي جوكتا يا عبدالله والعلا هيا واحد ربا مركو قو ريسورتا إنان سدح قدب عن ستول تاغو مدو حيتاي أرنتا لحريكا مركا دبلوماتيكا أي سوماريو أجرتاي إتوبيا يو حلق أي كسو عادي يو واحا كسو عادي midda kale waxa ay tahay Itoobiyada loo habroocanayo maanta siyaasiyiinta Soomaalidu ee aadayaan aniga waxaan rabaa inaan sawir ka bixiyo waxa ay tahay maanta midda saddexaad waxa ay tahay Puntland iyo Somaliland suushinka ma ma maqlamiya ha waa lagu maqlawado aad marka suushinka istaageena halkii uu ku hoggaaminayo u geynaya iyadan inaad u istaago mid ugu horeysa waxay tahay xiriirka ay Soomaali u jirtay marka Itoobiya maanta dabcan waxa la dhigi karaa waxa ku soo aaday xilligiisi waana arrin mudan in la bogaadiyo xaqiiqatan sababtoo ah dadka qaar ba waxay u fasirtay marka ama garowba lagu xumeynaya ama maxa mar hore loo qaaday waayo maanta loo qaatay waxay la tahay in dadku intooda badan ay caadifadooda iyo marka ay taasi ay riixayso ayna ka eegay marka xagga falsafada diblomaasiyadda Soomaaliya oo ah dowlad marka nidaamkeeda iyo maamulkeeda siyaasadeed kala dantaalan yahay oo xuduudeeda aan gacanta ku haynin oo ku jirta marka dowladdis marka ay gasho xaalad diblomaasiyadeed waa laga maarmaan in ay seeta dheereyso iskabada Soomaaliya dowladaha awooda leh ayaa marka ay timaado xiriir diblomaasiyadeed seeta dheereya sababtuna waxay tahay in aan loo arkin dowladaasi inay sameeyneyso wax loo yaqaan overreacting inay marka si ka badan sidii ay inay rabtay inay ku falceliso ay u falcelinayso marka way ku qasbanay Soomaaliya inay u seeta dheereyso markaasi Itoobiya waana diblomaasiyad marka Soomaaliya ay credit badan kaga heshay caalamka waxyaalaha markaasi aan arkaynaa waa iyo ugu dambeeyay ka dhacay masraxyada caalamka Soomaaliya sida ay taageerada diblomaasiyad u heshay taa waa mid marka ma ahan mid markaasi waa dhici kartaa ku sidan si uu jiraa marka ay wax isku soo aadeen laakiin xilligeedii bay la sugeysay Soomaaliya wayna qaadatay marka go'aankaasi xilligiisi dabcan waa laga yaabaa in arrinkani ay soo riixday markaasi maamulka markaasi Puntland wasiirada ka tirsan ee taga Addis Ababa waa dabcan inay arrintan ay soo dedejisay inay suurtagal tahay laakiin waxay ahayd marka mid markaasi dowladda Soomaaliya laga filanayay ama la sugayay marka had iyo goor marka in Puntland iyo Somaliland ay tagaan marka Addis Ababa rulanti waxaan rabaa inaan isla fahando ma ahan wax u guba in dad ama deegaan ama dhul ama maamul dunida ka mid ahay oo isku arko inuu ka go'o dowlad ama dal weyne uu ka tirsanaa inuu ka go'o wax maanta dunida ku cusub u gubna maca laakiin su'aashu muhiimta ah ayaa waxay tahay halkee buu kugu hoggaaminaya adiga inaad go'aan qaadato oo ficil ku dhaqaaqdo ma aha wax adag laakiin muhiimadu waxay tahay in la isweydiinayo halkee kugu hoggaaminaya waxaani halka uu salka dhiganayo waa halkee marka la eego marka siyaasadda geeska Afrika iyo Itoobiya Itoobiyada loo habar wacanayo ee la aadayo ma ku qanacsan tahay mana jeceshaa in dowlad Soomaaliyeed oo saddexaad afaraad labaad shanaad ay geeska Afrika ay ka dhalato ma ku qanacaysaa waa maya kaliya Itoobiya siyaasadoodu waxay tahay inay hesho kuwaasi isteedya yaryar oo Soomaaliya markaasi dhinac uga yaala markaasi Soomaaliya u adeegsato waa laga yaabaa in markaasi siyaasadeedu arrimaha dibaddu ay ku qodonto laakiin inay dowlad Soomaali dowlad magac Soomaaliyeed wadata ama dad Soomaaliyeed leeyihiin
ay geeska Afrika ka dhalatay Ethiopia kuma qancayso wax dhacayna ma marka waxay u muuqataa marka hadii siyaasiyiinta marka Somaliland iyo Puntland ay ku qancayaan inay markaasi ay naqdaan state de facto Somalia dhinaca ka jooga ay taa u arkaan milestone waa su'aal u baahan marka iyaga in la hor geeyo oo marka la weydiiyo halkee baad nagu wadaan waxana runtii talada iyo go'aanka iyo fikirka la rabay marka aqoonyanka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ka soo jeeda inay miiska ay hor dhigaan marka siyaasiyiinta hor boodaya mid kale Itoobiyada maanta la aadayo siday tahay Itoobiyo sooyaalkeedii marka la eego wuxuu ku dhisan yahay ummad aanan af dhaqan isir aan waxba wadaagin ee kumanaan sano lagu xiray qunfu la yiraahdo dowladda Itoobiya ee afka looga hayay ee la isduleynay maantana kala dhantaalan oo markaasi disintegrate ah siyaasad ahaan iyo markaasi bulsho ahaan dunida maanta dadka indhaheeya siyaasadda geeska Afrika iyo caalamkaba ay maanta isweydiinayaan war Itoobiyadani marka amuu xal yahay marka in iyadaba la kala dhantaalo oo disintegrate laga dhigo oo xal ku jira oo la neefiyo dadkan isku dhul markaasi isku raran taa marka qofkii marka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga ee u habranaya markaasi Itoobiya sidaa ah ama dowladda Soomaaliyeed u habran doonta waxay la tahay marka dadka horkacayaahi ma ahan dad aragti fog ku eegaya marka Itoobiya iyo Soomaaliya mustaqbalka Soomaaliya waa ka mustaqbal dhow Itoobiyada maanta jirto xaqiiqatan marka laga hadlo marka la eego bulshada siyaasadda iyo sida markaasi mustaqbalka dunidu siyaasadeedu ay u socoto Soomaaliya waa fursad weyn leh Soomaaliyada la leeyahay markaasi waan maqlay qof dhahaya marka maxmiyad magala maya Soomaaliya maxmiyad inay gasho uma baahan dadka Soomaaliya fursado badan bay ay haystaan wayna ka fursad weyn Itoobiyada loo habranayo marka waxaan ku soo gabagabeyn lahaa in su'aashu ay noqoto inay Puntland ay Soomaaliya iskaaga go'do ama sida Soomaaliland ay Soomaaliya ay iyaduna ay ugu dhawaaqday inay ka go'do in la weydiiyo halkee bay kugu hoggaaminaysaa where you are heading adiga halkee u socotaa inaad go'did aad ku dhawaaqdid waan ka baxnay waan ka tagnay halkee baa u socotaa halkee baa salka dhigaysaa waa inaan is weydiinaa tan mid ugu dambeysa marka waxay tahay haddii maanta aynan Soomaaliya aynan go'aan ka qaadan lahayn berito waxaa aaday madaxweynaha Hirshabeelle kan jooga maalinta kale waxaa aaday Galmudug marka way ku qasbaneed markaas Soomaaliya inay go'aan adag ay ka qaadato marka Itoobiya mid ugu dambeysa waan rabaa inaan ku soo xiro waxay tahay oo dabcan laga yaabo dad Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliya u dhundulale inay joogaan in dowladda Soomaaliyeed tallaabada xigta ay noqoto sida Soomaaliya Itoobiya looga siibi lahaa caloosha Soomaaliya Itoobiya in laga siibo oo marka hortobin la siiyo in ciidanka Itoobiya laga saaro Soomaaliya Soomaaliya oo aan laga saarin ciidanka Itoobiya kama markaasi marnaanayso amniga iyo markaasi siyaasadda Soomaaliya kama marnaanayso marka dowladda Soomaaliya waxa looga fadhiyaa talaabada xigta inay noqoto marka in caloosha Soomaaliya laga saaro Itoobiya haddana taasi dhicin waxay la tahay go'aanada hadda la gaaray waxay noqonayaan kuwo madaleysa waana mahadsantahay waa mahadsantahay Saciid Fiido Yasiin soo dhawow maxay kula tahay arrimihii shalay iyo maanta dhaceen soo dhawow aad iyo aad baan ku salaamayaa Maxamed ilmi aad baan salaamayaa akhyaarta kale dhux waxaan u malaynayaa hadaan saxanahay inaad tahay nin runtii sameeyey hadalladii hirgalay ama orahayadii hirgalay mar collection aad samaystay aad iyo aad baan uga helay inaad mar soo celisana runtii waa jeclaan lahaa waa hadaan saxanahay weeye haddii aan arrintan runtii usoo gudbo si fiican baa kolay loo falanqeeyey war badani kama noola anigu laakiin haddii aan raayigeyga ku darsado in horta safiirka Itoobiya dalka laga saaro waa soo dhaweynayaa mar yaasiin ahaan run ahaantii 3 bilood ka hor
أي أهدين تلك لغا سارو شعبك الصوماليين نرونتين تاواد البنيين لكن هدي أي ما أنت لسو قادي واسو دويننا انت عمر كان تارونتي كغبوحو أكلو يدونا آدي آدو مهيمة ستوى كاد يهري وشاغي إثيوبيا oo ay iska cadahay Soomaaliya faragelinta ay ku hayso waxa dabilowday maaha waa wax waqti dheer hadda soo socday inta ugu weyn run ahaantii waa ciidamadooda jooga dalka inta ciidamadoodu ay joogan Soomaaliya amniga ay ku sugayaan istaydiyada qaar koodna runtii baa ay gacanta ku hayaan umalayn maayo saameyn tuudu horta inay wax iska bedelayso inta markaan taa kaga baxo waa jecelnahay marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bal haddii ay dhab ka tahay arrinkan next step ha noqoto sidii Ethiopia looga saari lahaa Amazon sidoo kale ciidamadooda aanan Amazon ka tirsanayn dalka jooga in dalka dibadda laga dhigo sida ugu dhaqsaha badan markaas aynu Ethiopia saameynteeda yaraanaysa inta markaan taa kaga gudbo walaalahayga dowladda aad iyo aad u taageersan waan arkaa aad iyo aad bay ugu qildayaan arrimaha qaarkood laakiin xaqiiqatan horta waxa weeye wax walba runtii waxaa lagu miisaamaa ficilada ayaa run ahaantii lagu miisaamaa arrintan marka aad eegto inay dadku hadda su'aalo ka keenaan waxa weeye saacadna saacadag iyo weedha maxaa kulmiyay waqtigan haatana oo Puntland iyo dawladdu ay ishayeen wafdi Puntland ah intuu tagay Ethiopia uu yiri arimo ganacsiga khuseeya ayaanu Ethiopia la soo galnay iyo in le eriyo safiirkii maxaa kulmiyay bay dadku isweydiin karaan waa su'aal fari la kitimada weeye oo aan aniga lafteeda run ahaantii qabo iyada oo aanay dhicin in safiirkii la eriyo xilli ay Ethiopia dalkii Soomaaliya baddiisii qayb ka mid ah ay tiri waanu qaadanaynaa aad iyo aad ay ugu indha adkayd hadduu ebeyd maayo ay tiriba Soomaaliya lafteeda annaga ka mas-uula nabadgelyadeeda walkiiba lixdan gacanta ku hayna xadgudubyo fara badanna ay samaystay dadku waxay ku doodayaan waan anigu ka mid ahay in run ahaantii dowladdu ay from day one horta eri karaysay dadka qaar baa waxay lahaayeen kaadi badana waa loo gogol badiyaayo maadaama aynu nahay runtii dowlad iska tabar yaroo daciif ah waxaanu runtii waqti dheer baanu siinaynay Ethiopia intay waxay doonto samaysa marka uun waqtiga uun ay nala noqoto uun tallaabooyinka in la qaado run ahaantii haddaad sugto in dalkaagiiba la qaato inaad ficil samayso wax badan odi hadda gacanta kuguma jiraan iminka Xasan Sheekh Maxamuud because of siyaasadihiisa uu qaatay dalkii waxa in badan oo waqtiga gacanta ugu jirtay baaban ugu jirinba Puntland baaba iminka aanan hadda gacanta ku jirin oo dalkii waa aad iyo aad runtii kalsoonidii la isugu qabay ay meesha uga baxday anu waxaan is leeyahay from day one tallaabooyinka waa la qaadan karay laakiin tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisu ay qaadanayso waxay ku xiran tahay cidda samaysa xadgudubyada ka dhanka ah dalka gooni u goosatada hargeysa wax walba oo ay sameeyaan waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisu waa ugu dulqaadanayaan reer Puntland runtii haddaan u imaado anigu waxaan isleeyahay reer Puntland gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ficiladii uu ku kacay wixii ka dambeeyay 30kii bisha March dabarkay ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan is oran karayaa
وسياسة حمو مركا عاد في رسرون أهانتي حسن وحو كوكاعي وحي أحيد وحو مدى الصومالية مجورتيوغ أي آدو عمباريسي لغسو هورتيدي دالك رونتي آد وكالجيي حيليغا وكسو آدي أي أحيد حيلي إتوبية دالك إنتي كسو دوشي ومدو أي مريتنيت دوح فرور بو سميني لما أن تلوينكي أي أسو تيريين مدح إلا شعبك وبالمرأ شعر بو تشي ميل وغير قلي دونانا أنا رون أهانتي اللوغين أيضو أي تاسو تاغنتهي وأي شعب في صوماليات بأي ميل وغير تيريين لديدين يحي وحا حسن شيخ محمود وسميي أيا طلابو آد ودك دك أه آد يا آد أقرعن أيو سعيد عبد الله الدين فقعي ورون أهانتي عن سلاي الموشنس بيكو بيس كريسمي كله وحافي عنا لهاي إن أمد الصوماليات هون تي ويسوكو ييرو مدح ديدا يأقون يهان كيدا يسيفل سوسايتيكا لو بندقو أن في إلا دو حسن شيخ محمود كوكاي لانا قرنك صدو تاسبا كل كون اكسنان لهي لغونا تشالنج كرين لها حسن شيخ محمود وحسنين ايو ذن إن لي راهدو ما قون سرين هادا لغاب بلعبو اللعبة دي حكتانا اي نقطة اي توبية لقادو انو قودا هاي مركا وحان لاي هاي بنت لان لفتي دو حكفير ستت اللعبو ينك اي قاضي صدو يعني نقون ميد دور كفورتا حسن شيخ محمود أورن أهانتي أمد دينك للدادي شالي مركو الحكم قابين أي مانتا ومالي مانتي كالليل تاه مركا أي نقطة ضدك وذكير في سرون أهانتي دبعا دي سياسة في عن للي ما دونك على غلا حساب طمي وحفر بضن بعلقة بنكرية بنت الله أن أرينت أي هرموت كالنقطة لكن هدي وهي أكوك أي وحقن أدو الله سمايو ونعانتي وحانت لي الدم ديجي aya istagal gamayraya maanta ugu dambeeyay magacaabista uu sameeyay xukuumadda ay sameeyay I don't think mid kale dadka runtii yididiila gelinaysa ay tahay shakhsiyaadka loo xulanayo inay Soomaali hoggaamiyaan record koodi horana uu meel walba yaalo dadka umbay runtii si kale fogaaynaysa speaking of records madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan oran karayaa وقفكو أبوه ناكسن ومعارض إستغو إسكو أهرون أهانتي وآيو وحوال بأو مانتي إلاهدو وحاد هلي ساكليب لدي كوأه أو شلي طلحا إنكلودين وحاو مانتي سعيد عبد الله الدني وسميي إكساكت لحسن شيخ محمود بأو قيل دي هالكيبا مركا وكمري كريا فئل كاغا يا هذا الكعب هدي عيني توافق صنين ومن سبحان الله هذه أدب دم سنتين خياري وجنس عديد ها وما سنت ياسين أنت أنا نهلين أن لحلي عمر وهو عي وقص الله من دون ديس جوجن محمد وروين توجاني يا أدم بيد أفتافي ها ما هو قوة على كفر التام بس ما مغلين بل go ahead بل تري من تبليس إن لحلا هذو ما أنا ما صبتهاي لحلا ما هلا ما بغش محمد it's okay بعو ما لحلا ما كده ما يمك عمر عمر أنا محمد ما مغل بليدت شيء ساق بعدي دوحو أنا عبد عمر شيء شرسي مقارع سياسيني سنيور تجلا كده بلحلا سيمر وهذو okay وين عمر ما جوك ده ما هو وير عمر ماني تام بس ما مغلم يا وكس حضنا اوكي اوكي سي سي لحله مره ها لحله قعد ها محمد انا ما مقله لكن عادي وكس حضنا محمد مغشيد الروح وقد ضل ما تنطعي اوكي لبدين اسمه مغشان لحله اتوكي انا سي وا مقله وعادي انا سي وا مقله مين مقله يعني ما يوكو مقله لحله ووكو مقله هذا انا مقلين بد جو هيد ووكو مقله انا بام هاي عادي وي دي ما حضين مقله بيرفكت وي عادي هدو ما مقله ديك دو هاي نهو أنو أدبرتو ما صنطة فرصدة وكفة إلي سينيا أنو نظر وحن أنا مثال مركن عارف كده دعات ديبين الحوية أفر بلود بالغسو وريقي مركي إتوبيا
أي ماركتي صحيحة قارك أي لقي شيء ماركتي مصدحي إلى الآن إلا حد ظن وحوية معارض نمبر ويتشرتو مدحينا وماركتي حكومة سوى ولا لها اللي ولا اللي سكودي ربط إن لا توصل حالنا السيريس تهاي لكن سأيجا عن ماركتي هل كل ربي ليفل كل ربي إن جاسيان أو أي كذا يوم حالنا تهاي National Security Threat Wing أنت كد هل كل ربي إن كذا قال أي وين رئيسته محيرة هذين أو ديار ده يتوب يوم حد كرنا أو مدة سومالي با ماركتي باهي كلا بتشرتو أو سفير كود مدة كرنا